السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيارتا nala socotaa ku soo dhowaada barnaamijkii geeska Afrika iyo maanta ee aad kala socotaan warbaahinta deegaan codka geeska. Barnaamijka maanta waxaanu ku falanqayn doonaa arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya annagoo taaban doona arrimaha doorashooyinka ee doorashada heer qaran ee Soomaaliya. Barnaamijka waxaa maanta marti iigu ah Cabdiqani Jaamac Daras oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda geeska Afrika iyo guud ahaanba arrimaha siyaasadda caalamka. Barnaamijka waxaan si toos ah ugu qaadaa dhigi doonaa nooca doorashada ee hadda laga gaaraa doorasho waa noocee, ma dhici kartaa in waktigaani gaaban looga gaaro sida ay leeyihiin in lagu qabto doorasho noocay doontaba ha ahaatee, iyo shirka ka socda dhuusamareeb iyo qodobo ku aadan qodobada shuruucda waddanka ee baarlamaanka uu ansixiyey ee arrimaha doorashooyinka. Cabdiqani ku soo dhowow barnaamijka. Bismillah. Horta waxna waa goolaaftan, waxna waa ma garanaysaa jaangoynta iyo ma garanaysaa xaqiiqada. Horta arrintan waxaan u eegaynaa laba dhinac baynu ka eegaynaa. Labada dhinac mid waa horta qolooyinkan hadda ama madaxda dawladda federaalka ha noqoto ama qoliyaha maamul goboleedyada ha noqoto ama madasha xisbiyada ha noqoto oo macnaha de iska actora noqonaya. Qola waa qolada, qolana waa qolada run ahaantii dhanka sharciyadda markaan ka eegno leh lahaanshaha arrintan sideedaba inay jaangooyaan. Qolada dhanka sharciga markaynu ka eegno arrintan leh jaangooynteeda lihi waa guddiga doorashada madaxa bannaan iyo golaha shacabka. Labada qole ee dhanka sharciyadda markii la yidhaahdo runtii miisaanka weyn yeelanaya waa labadaa qolo. Labadaa qolo marka kuma xusna ama lagama casumin baan odhan karnaa. Ma xaqiijin karo runtii in laga casumo xataa ay diidaan way dhici kartaa, laakiin qolooyinkan ma garanaysaa dhuusamareeb jooga horta ka mid maaha xogta aan hayo. dabcan waan filaya inaad arrinta ayadaa igu waafaqsan tahay inaysan ka mid maaha. waxaan xogana ku helnay in loo diidayba imaanshaha guddiga madax bannaan ee doorashada. Marka doorashada laga hadlayo iyo ciddii mas-uulka ka ahayd in la iswaafajin waayo. Ku soco hore. Marka labadaa qolo oo ah labada miisaanka ugu weyn leh, sababtoo qabashada doorashada iyo qabanqaabinteeda sharciyan ama qaanuuniyan waxaa leh guddiga doorashada, waxayna accountable uga yihiin ama mas-uul uga yihiin golaha shacabka. Marka labada actor ee ugu waaweyn su-aashan horta dhanka sharciga markaynu ka eegna leh sharcinimadeeda waa labadaa qolo, meeshana ma joogaan. Haddaan usoo noqonno qolyahan kale, dabcan waxaa jira markii dee doorasho soo dhawaato mar walba waxaa jira isriixriix siyaasadeed. Qolooyinkan maamul goboleedyadu waxay rabaan inay siyaasadda wax ka soo karkariyaan. Waxaan ka warhaynaa in magaranaysaa ay dabcan waxa iyagu markaa ay u arkaan laba siyaaboodba inay dani ugu jirto oo ah inay qaabkay saamaynta ugu yeelanayaan doorashada. Waa marka koobaade doorashadu dee dabcan waa iska Afrika. Markii la yidhaahdo doorashada la qabto laba siyaabood, laba saamayn baa imaanaysa oo maamul goboleedyadu rajo weyn ka qabaan inay yeeshaan. Mid waa in hoggaanka dalka xildhibaanada ayagu ay soo xulaan oo doorasho dadban ay noqoto, isla markaana xildhibaano ayagu ay keensadeen oo hadday doonaan ma garanaysaa dee dabcan corruption uusan ka madhnaan doonin, lacaga lagu kala qaadan doono. Kadibna sidaa ay ku soo bixi doonaan xildhibaano iyagu ay gadaal qaybta ma garanaysaa qaarka dambe ku dhegan yihiin. Taasoo keenaysa markaa in madaxweynaha ay farta ugu fiiqaan ama cidday farta ugu fiiqaan lacagihii ayaga xildhibaanaduna ay wax ka jaajaafan karaan ma garanaysaa lacagtii xaggaa lagaga soo qaatay ay ma garanaysaa ay soo doortaan. taas waxay u sahlaysaa meeshii in corruptionna uu yimaado, saamaynna ay ku yeeshaan madaxda soo baxaysa oo berri ka maalin ay noqoto madaxda soo baxdaa madax u lug xidhan maamul goboleedyadii.
laakiin taas doorashooyinkii ugu dambeeyey waxaan wada ognahay in wax badan kuraastana la kala gadanayay barnaamijka uu ahaa arrin iska socotay marka doorasho haddii ay doorashada dadban noqonaysa marka ma aha wax iyaga keligooda lagu eedayn karo waana wax ka soo dhacay oo dadku badankood kuraastu siday ku soo koreen waan ka wada dharagsannahay may ayaga uma xidhna laakiin maamul goboleedyada eeg markii la yidhaahdo doorasho dadban arrinta waxa weeye hadda dagaalka ugu weyn ee ay maamul goboleedyadu ku jiraan inkastoo waktiguna uu saacidayo waxa weeye in aan la aadin maxaan ku dhahdaa doorasho qof iyo coda iyagu mar walba waxay ka doorbidayaan doorasho dadban sababtoo saamayn badan oo buuran kuma yeelan karaan markii ay noqoto doorasho qof iyo cod ah sababtoo ah dadkana marka dadkana saamayn kuma yeelan kartid dadka xildhibaanada dadku ay soo doortaan markay noqoto doorasho qof iyo coda ayaga laftirkooda saamayn badan kuma yeelan kartid sababtoo qofkan dee asagaaba haysta mandate buu haystaa oo dadka ah marka in ma garanaysaa aad si dee laba qof oo siman u wada hadashaan mooyaane ma noqon karo dee ninaad adigu soo saartay oo daba qaarka dambe aad hayso ama dabada hayso may haddii xitaa waddanku xisbiyada sida ay xisbiyadu sheeganayaan tartanka loo galo oo doorasho qof iyo cod la galo mar waliba qofku mabda'a xisbigiisii buu ku tiirsan yaho kama madax bannaanaan karo marka qodobkan aad leedahay doorasho qof iyo cod noocay doontaba ha ahaato doorasho ma laga gaaraa hadda waa inaan waaqici ahaana waktiga yar ee harsan doorashada waa in waqtigeedii lama dhihi karo dowladda laftirkeedii 4 sano bay taladu hayeen ku dhowaad hadda 4 sano guddigaani doorashada madaxa bannaan maxay 4 sano qorshahani ay hadda orodka lagu samaynayo maxay uga shaqayn waayeen xagga laftirkeeda cagajid badan labadaba guddiga doorashada baarlamaanka iyo xukuumaddu intuba waa dhaliil ay wada leeyihiin runtii processkan doorashada one man one vote ka ama qof iyo cod in ma garanaysaa aan shaqadii loo baahnaa laga qaban horta number 1 iyo markii hore ay macnaha rajo fiican isgeliyeen sababtoo ah inaad doorasho qof iyo cod aad qabataa runtii wax sahlan maaha weliba markaynu xaaladda Soomaaliya aynu eegno wax sahlan maaha anigu dabcan waa rajada lagama quusto laakiin markii horeba runtii rajo buuran kuma qabin xataa haddii ma garanaysaa hadda dee amnigoo kale wax weyn laga qaban lahaa ma garanaysaa laga xorayn lahaa al-shabaab oo ma garanaysaa waddanka intiisa badan ama meelaha degmooyin ka mid a waddanka waaweyn qaarkood jooga haddii xataa laga xorayn lahaa waxa ka horeeya oo ka dhib badan runtii arrimaha farsamo ay doorasho cod u baahan tahay khiyaali baa lagu jiray ma la dhihi karaa sababta waxaan xasuustaa xildhibaan aan hadda magaciisa xusaynin xildhibaano laba aan weydiiyey doorashadii ka hor waa tii hore ee xasan sheekh markuu madaxweynaha ahaa doorasho qof iyo cod ka warrama iska dhaa mandatekan ee mandateka ku xigo ayaanan xitaa loo bislayn buu yiri oo dibka looga taagan yahay mid ka mid ah midka kalena wuxuu yiri waaqici in la ismadadaaliyo ma ahe 10 sano soo socota iyo 20 kalena doorasho qurux badan oo qof iyo cod lama gaaray okay quus bay ka muujiyeen wax cilmi ah kumay salaynin laakiin 4 sano in 4 bilood ee ugu dambeysay la ordo la rucleeyo marka hore markuu buuqa batana la ordo 4 sano maxaa la qabanayay ku dhawaad waa 4 sano waqtiga uu dhamaayo waa gabagabo guddigaana wuxuu ahaa guddigii ugu horreeyay ee la ansixiyey marka walaa mid qof iyo cod walaa midii kale midna cad miiska waqtigeedii kumay keenin markii la dooranayayna waxa loo doortay marka ma arrintaas horta shaqada laftirkeeda dhibaatada ugu weyn waxay ka taagan tahay anigu waxaan qabaa in waxa ugu muhiim ayagu waxay rabaan inay raadiyaan dhaqaalaha ma garanaysaa doorashada ay ku qabsoomayso laakiin anigu waxaan qabaa dhaqaalaha kaliya muhiim ah dhaqaaluhu qayb yar buu runtii ka yahay waxa ugu weyn waxa weeye horta in la diiwaan geliyo oo la sugo muwaadinka cod kale yaa cod la yaan cod lahayn in la kala xaqiijiyo arrintaas horta number 1 arrintaa haba yaraatee wax laga qabtay oo wax registration oo ay hayaan haba yaraatee ma jirto marka waxa weeye haddii xataa ay yidhahdaan hadda doorasho qof iyo codaan qabanayna waxay noqon kartaa doorasho waxay ku leeyihiin biometric baa lagu qabanaya laguma qaban karo sababtoo ah meel walba ma geyn kartid qalabkaas
marka waxay noqonaysaa marka magaalooyinka waaweyn un baa laga qaban lahaa haddii lacala ay suuragal noqon lahayd in la qabto anugu hadda ma aaminsanin runtii in laga gaadho waqti uu jiro inkastoo shuruucdoodii la meel mariyey dhibaatada hadda qoladan hadda ku shirsan dowladda iyo maamul goboleedyada ka tirsan intaadan shuruucda gelin raalli ahow waan kaa dhex galay dowladdu soo maaha muhiim in ay dhegaysato madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo soo jeedintooda baarlamaankuna waa tuu ka hor yimid doorasho noocay doonto haddii waddanka lagu qabanayo doorasho qof iyo cod ah meesha masrixii lagu soo bandhigi lahaa waa waddankoo dhan horta runtii dadka waxaad moodaa in waxyaabo badan la isku qaldayo maamuladu wixii maroorsiya mise wixii sharciyada maamuladu wixii maroorsigu waa meesheeda laakiin wax sharciyada kuma laha arrimaha la xidhiidha doorashada heer qaran waa muhiim arrintaas dadku inay fahmaan maamuladu haba yaraatee aan waaqici ahaano awoodda dhabta ah ee ka talisa dhulalka ay haystaan iyo magaalooyinka waaweyn waa iyaga laakiin ogow inaad dhul hayso oo ma garanaysaa macnaha dalkii uu federaal qaatay marna maamulka localka u fasixi mayso inuu ku tikrafalo awoodihii dowladda dhexe marka dhul kastood joogto meel kastaad joogto dabcan inkastoo meeshu dee afrika iska tahay oo aan sharci loo hoggaansamin haddana maamulku dhul kastuu haysto awoodaha dowladda dhexe u fasixi mayso inaad caawa dhuusamareeb joogto micnaheedu ma aha inay awood siyaada ah kuu siinayso macnaha inaad shuruucdii heer qaran aad tiraahdo uma hoggaansamayo sababtoo ah baarlamaanka shuruucda soo saaraa waa federaal wuxuu ka yimi waddankoo dhan marka inaad askar yar haysato oo macnaha local government aad haysato runtii awood weyn kuma siinayso dabcan markaa wax waad qarabudi kartaa maybe laakiin beri sharciyad markay timaado waxa weeye waa lagugula xisaabtami karaa hadda qarbudaadda laftirkeedu soo xaqiiq jirta maahan yani inay ciidayn karaan hawsha sababta halkii laga qaban lahaana waa waddankoo dhan magaalooyinka waaweynba ha laga qabto marka in iyaga la dhegaysto soo jeedinta ay hayaan la qaato iyadu laftirkeeda qayb muhiim ah bay ka tahay sababta waan ognahay inaan laga gaaraynin doorasho qof iyo cod hadda waa waxa ugu muhiimsan ay ummadda Soomaaliyeed ku faani lahayd oo horeyna ugu doorasho qof iyo cod lagama gaarayo laakiin haddana nimankan maamulada haysta waxaan odhan karaa 90% kama duulayaan national interest kama duulayaan dadka ay sheeganayaan inay matalaan interestigooda kama duulayaan waxa weeye waa kursiga dowladda dhexe see lacag looga helaa see ma garanaysaa saamayn loogu yeeshaa weeye marka ayaga laftirkoodayba ma garanaysaa mararka qaarkood waxay ku noqon kartaa runtii backlash bay ku keeni kartaa sababtoo dadka Soomaaliyeed waxay u diyaarsan yihiin oo ay doonayaan runtii dowladnimadoodu inay hore u dhaqaaqdo oo ay hore u socoto waxaa jirta hadda maamulo badan runtii inay kala kulmayaan pressure siyaadaha ay kala kulmayaan populationka sababta populationku nidaamkan federaaliga la leeyahay inayna fahamsanayn waxaa jirtay cilmi baaris la sameeyey baaritaan arrintan lagu sameeyey dadku xitaa nooca federaalka loo keenay ma fahamsana oo nimanka hadda go'aanka ka gaaray federaalka ee ah hadda kelmad aktaradaad isticmaashay marka atoorayaasha siyaasadda anuu saamiley ma dhahaye sababtu way matalayaan waqti gaaban un bay matalayaan marka aktarada siyaasadda Soomaaliya saaran ayaa waxaa horeyna ugu keenay haddana awood xoog leh bay ku leeyihiin marka nooca doorashada ee la qabanaya waan ognahay in laga gaaraynin qof iyo cod qarashkuna uu aad u badan yahay tii dadbanayd haddii loo soo noqdo maxay saameyn ku yeelan kartaa berrito shirka wejigiisa labaad ee ka bilaabanayo dhuusamareeb horta dhuusamareeb anuu ma aaminsan go'aano horena waa jireen cabdiqani ay baarlamaanku uu gaaray awoodii la siiyey guddiga doorashada halkaa haddaan sii wato ee madax bannaan marka hindisihii madaxweynuhuna markii dambe saxiixay waxaasoo wixii oo dhan baa contradicting iska hor imaanaya marka xaggaa wax ka taabo runtii anugu waxaan isleeyahay waxa ugu macquulsan horta wax bindaanda ah ama ma garanaysaa wax aan hadhow beri kamaan la bedeli karin ama aan la dhaafi karin go'aan noocaasa oo siyaasadeed anugu ma aaminsane inay gaari karaan sababtoo ah sharciyadu uma laha haddaad eegto madaxweynuhu mandaadkiisa waanu garanaynaa ama shaqadiisu waxay tahay waanu garanaynaa ra'iisul wasaaraha ama fulinta shaqadoodu waxay tahay waanu garanaynaa maamulada
meesha yaacayana shaqadoodu waxay tahay waynu garanaynaa horta intooda midna sharciyad uma haysto hawlahan uu kaga hadlo waxa muhiimka ah waxay tahay inay gaari karaan maadaama ay yihiin ka mid yihiin jilayaasha siyaasadda ee sharciyeysan dad baa yidhaahda runtii kelmadda saamiley anu waxaan u arkaa inay kelmad qaldan tahay laakiin macnaha dadka aktarada ama jilayaasha siyaasadda ee sharciyeysan wey marka faham siyaasadeed way gaari karaan oo ah arrintan aan baarlamaanka ula tagno arrintan noocaan aynu isugu afgaranno aynu baarlamaanka ula tagno baarlamaanka aynu ku celinno baarlamaanku shuruucdii hore uu baasgareeyey dib ha ugu noqdo doorashadii qof iyo codka ahaay ay gaadheen u baahan tahay waqti bay u baahan tahay mar walba waqtiga hadda haray waa la dhaafayaa shaki kuma jira taas anugu shaki kama qabo waxaa fiican marka iyadoo sharciyeysan oo magaranaysaa la isla ogol yahay in waqtiga la dhaafo intii magaranaysaa ay magaranaysaa inta la isku qabsado lagu murmo lagu heshiin waayo magaranaysaa nimankaan ay iska sii joogi lahaayeen hadda talada haya waxa fiican in ayadoo magaranaysaa lagu heshiiyey oo macnaha political understanding ama isfaham siyaasadeed inta la gaadho baarlamaanka loola tago la yidhahdo political understanding kan baanu gaadhnay ansixiya oo markaa baarlamaanku ay sharciyadii dib u bedelaan hore qof iyo codka ay ku meel mariyeen shuruucdii doorashooyinka ku saabsanayd isla markaana baarlamaanku ay dib u soo barbowsal gareeyaan in waddanka laga qabto doorasho dadban markaana guddigii doorashooyinka loo yeedho dib loogu dhiibo mandate cusub oo ah laga bedelo tii hore ee doorashadii qof iyo codka ahayd oo loo dhiibo mid dadban inay soo diyaariyaan laakiin caqabadda ugu weyn oo as leeyahay way hor taallaa wayna ku adkaan doontaa runtii inay go'aan ka gaadhaan waxa weeye waa matalaadda gobolka banaadir caqabadda ugu weyn oo ay ku kala jabi doonaan oo aysan isku fahmi doonin bay noqonaysaa matalaadda gobolka banaadir barnaamij kale iyo maalin kale aan usoo noqonaynaa qodobkan hadda in baarlamaankii wixii loo celiyey baarlamaankii go'aan buu gaaray guddigii baa la ansixiyey xeerarkii baa la baasgareeyey wixii oo dhan hawshiyaa socota marka dowladda intii ay haysay hadda talada waxyaalo waaweyn oo la taaban karo way qabatay xukuumaddan iyo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo uu madaxweynaha u yahay wax badan oo la muuqdo soo celinta hanka iyo moraalkii ummadda aad iyo aad baa loogu dadaalay xaggaas way ku ammaanan yihiin institutionadii laakiin waxaan usoo noqonayaa xoog badan waxay ku bixiyeen oy wakti badan geliyeen maamul goboleedyadii isbedeladii ka dhacay marka haddee u fiirso xoog badan bay geliyeen oon ognahay oon caddayn badan u hayno oona wax badanna bannaankaba yaalla baan u baahnayn in si gaara loo xuso maamul goboleedyadii markii ay yimaadeen iyaguna waxay xoogga gelinayaan federaalka marka wareeg soo laguma jiro oo ah yaan laga bixin tabtaasay sii ahaanaysaa siyaasadeed baa lagu jiraa sirkal oo aan laga baxaynin burburku dadka dhaxal siiyey runtii waqti bayna u baahan tahay anu waxaan qabaa runtii in maamulada in dib loo dhiso isla markaana la keeno maamullo dowladda dhexe la jaan qaadi kara ogol la shaqayn kara in la helo waa lagama maarmaan haddii la doonayo dalkan inuu hore loo socdo oo maalin walba aan la isjiidjiidan hadda waad arkaysaa galmudug shaqadii laga qabtay dad baa dee dabcan lagu laayay oo magaranaysaa ay lagama maarmaan noqotay in awood military la isticmaalo si magaranaysaa caqabadii taagnayd waqtigaa meesha looga banneeyo maanta waan aragnaa inta yaree al-shabaab uu ka haysta mooyaane galmudug maamul stable ah oo macquul ah oo shaqaynayo oo magaranaysaa nidaamkii sharcigii kala dambeyntii u hoggaansan baa ka soo baxay sida kale markaan u dhigno waa lagu kala adkaaday dabcan waa lagu kala adkaaday runtii ma odhan karo sababtoo ah dadkii mucaaradka ahaa mucaaradka weliba dhanka siyaasadda way tanasuleen baan odhan karaa doorashada haddaan usoo noqono adaa watay meesha hore u joogay ahlu sunnana caqabadda ugu weyn runtii ahaana dee gacan baa loola tegay oo waxa weye military ahaan iyo dhan walba waa laga adkaaday marka duruufo noocaas oo kale ah waa lagama maarmaan maamulada kale laftirkooda inay ka dhacaan haddii uusan tanaasul siyaasadeed imaan waxa weye dalkan waxa looga baahan yahay waxa weye ma aha 10 dowladood isbarbar yaacaya waa in la helaa
dawlad dhexe iyo maamullo ogol ma aha un dadka qaar waxay ka dhigayaan inuu farmaajo weerarayo maxaan ku dhahdaa maamulada laakiin sidaa ma aha runtii xasan sheekh baan xasuusanaa dhibaatadii soo kala martay shariif baan xasuusanaa dhibaatadii soo kala martay ka iman doonana maamulada inta hadda dib loo hagaajiyey mooyaane inta kale ka iman doona laftigooda waa caqabad sugaysa oo u baahan in magaranaysaa sidaa looga shaqeeyo sababto si loo helo administration is ogol si loo helo marka waa lagama maarmaan baan qabaa runtii may ahayn wax lagu eedayn karo dawladdu inay maamulada weerartay maamuladu ayaga dadka joogaan fahamsanayn qorshaha dawladda iyo macnaha in nidaamkii sharciga loo hogaansamo marka lagama maarmaan bay noqonaysaa marka si kasta oo loogu soo dumi karo in magaranaysaa loo soo dumo cabdiqani waxaan ognahay in 3 kooxood loo kala fadhiyo siyaasadda markaan jilaayaasha gudaha ku jira markaan ka hadalno waddanka hadda 3 qaybood aan horay u sheegnay groupka kooxda madaxweynaha uu hormuud ku yahay gudoomiyaha baarlamaanka oo horay u xusay 3 groupka kale ee labaad ee khayre ra'iisul wasaare khayre iyo madaxweyne qorqoor iyo waare iyo kooxda kale ee maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo madasha xisbiyada shirka berri loo fadhiyo wajigiisii labaad loo gudbay wajigii koowaad waa tuu baarlamaanka qaadacay wixii ka soo baxay soo jeedintii arrimaha doorashadan u soo noqonaynaa berri haddii dhuusamareeb la isku fahmi waayo soo lagu dastuur kala bixiyana maxkamaddii dastuuriga iyo ciddii kala saari lahaydna lama hayo marka arrinta berri haddii maxaa dhacaya haddii la isku fahmi waayo dhuusamareeb horta waxa weeye berri haddii political understanding ama isfaham siyaasadeed la waayo anu runtii ma qaba in la waayayo dabcan dadka qaar way diidi karaan maamulada qaar way diidi karaan laakiin anu ma qabo runtii in la waayayo laakiin haddii la waayo waxaan laga fursan doonin in arrintan sideedaba iyadoo duuduuban ciddii lahayd loo celiyo oo ah baarlamaanka haddee cabdiqani xaggee lala tegaya ba waddanka waa federaal maamuladii waddanka awood bay leeyihiin marka ciddii lahayd baadna leedahay markii loo celiyo maxaa laga samaynaya markii baarlamaanka loo celiyo baarlamaanku wuxuu awoodaa inuu yidhaahdo already waaba extension baan samaynay macnaha sharciyad buu u haystaa inuu yidhaahdo extension baan samaynay dawladda waa u kordhinay madaxweynaha waa u kordhinay annaguna waa korsanay magaranaysaa marka maamulada dantoodu waxay ku jirtaa in political understanding ama isfaham siyaasadeed runtii in la gaadho berri waana qabaa runtii in la gaadhayo oo haddaad eegto hadda macnaha dee khayre iyo farmaajo macnaha xogu say arrinta u eg tahay waxa weeye waa waxa la isku haystaa waxa weeye waa in labadaba uu han siyaasadeed ku jiro oo ah macnaha in magaranaysaa dee ciddii u tartami lahayd marka groupkan maxaan ku dhahaa khayra wato iyo groupka farmaajo wato waxay isku hayaan horta waa intaa wax weyn oo hadda ay ku kala duwan yihiin ma jiro groupka waxa ku soo haray nimanka madasha anu waxaan qabaa inay already togasho siyaasadeed ay ku dhacday baan qabaa runtii dadku badanaa ma fahamsana laakiin madasha la yidhaahdo togasho siyaasadeed baa runtii ku dhacday togashadaas siyaasadeed waxay ugu dhacday farmaajo maalintuu soo saaray baarlamaanka uu meel mariyey matalaada gobolka banaadir already wuxuu kala dilay maamuladii iyo madashii صح marka already si indirect bay u dhaawacan yihiin marka campaign siyaasadeed maanta inaan ka hadalno maribin qodobkaasi laakiin ma la dhihi karaa madaxweynaha halkaasi campaign siyaasadeed buu ka galay oo doorashadii aan u soo noqonaynaayo halka tartan doorasho kaga jira maya runtii waxa weeye ilduuf hore oo siyaasadeed oo jiray oo la ilduufay hadday maamulada tahay iyo hadday tahay ma garanaysaa nimanka madaxda ah ee hadda madasha la baxay ay hore u soo ilduufeen buu horta farmaajo ka faa'iideystay ilduufkaasi muxuu ahaa dadka qaar waxay ku leeyihiin arrinta matalaada gobolka banaadir dastuuri maaha allora su-aal kalaa la isweydiinaya qofka muwaadinka ah ee reer muqdisho jooga ma garanaysaa awooddiisi matalaada inuu muqdisho ka helan lahaa wuxuu taagan yahay markii hore aniga in layga tago dastuuri ma ahay anuu muwaadin ma aha markii hore marka macnaha waxa weeye dadka doodaa leh maxaan ku dhahdaa hadda ay dadka siyaasiyiinta qaar ama maamul goboleedyada qaar ay ku doodayaan oo ah meelmarinta matalaada gobolka banaadir macnaha waa khayru dastuuri waxaa
imaanaysa markii horeba in laga tago oo matalaadooda loo diido dadka muwaadiniinta 4 milyan ku dhow Muqdisho degan ayay qayru dastuuri ahayd markii hore in laga tago marka wixii dhuusa mareeb ka soo baxay hadda gobolka Banaadir ka soo ma oran karaan waa qayru dastuuri maxaan ku raahdaa matalaada Muqdisho la siiyay maamuladaana kuma oran karaan Muqdisho in ay matalaan hesha xaq bay u leedahay marka dhibaatada haysta waxa weey already indirectly ayay ma garanaysaa siyaasadda uga dhinteen oo saameyn badan oo weyn ma yeelan karaan waxa soo haraysa marka groupkan khayr hogaaminaya iyo groupkan farmaajo hogaaminaya waxaan oran karaa 80% waa ka midaysan yihiin 20 bay ku kala duwan yihiin waxaan oran karnaa wax lagu heshiin karo waxa soo haraya madasha oo ma garanaysaa gooniya oo ma garanaysaa iska xisbiyo mucaarada iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland dabcan anu waxaan leeyahay Puntland hadii arinta 4.5 ka wax laga bedelo in ay ma garanaysaa keenaan maxaan ku dhahdaa inay qayb ka noqdaan processka ayaga qodobka ugu weyn oo ay ku dhagan yihiin waa barnaamijka 4.5 in wax laga bedelo marka halka hadii ayaga fursad laga siiyo waxa fududaan karta marka in ma garanaysaa ay tanaasul muujiyaan dabcan Jubbaland hadii ayagay kula daarata waa siyaasadda sidaas waxa ku soo haray marka koonfur galbeed baa boodaysa sax oo koonfur galbeed baa boodaysa oo iyaduna aysan marayn wax ka yar ma garanaysaa 4.5 sababtoo ah xildhibaanada koonfur galbeed qaar badan baa meesha ka baxaya hadii 4.5 laga guuro marka qodobka ay 4.5 oo soo noqonayna mar kale aan falanqeyn doonaa iyo qodobada kale nooca doorashada adiga soo jeedinaysid Cabdiqani aan ku soo gunaanudno ma tii hore lagu noqonayaa 51ga ma 4 sano kala lagu daraya oo doorasho lagu qabto mise laba doorashada sideedaba laba alternative mid waa mid hadda baarlamaanku meel mariyay oo mid qof iyo codka ah dal ahaan markaynu ka hadalno doorashada ugu wanaagsan runtii wax ka bedeli karta ma garanaysaa siyaasadda waddanka waa doorashada qof iyo codka sababtoo ah macnaha faa'iidooyinka ay leedahay waxa ka mid noqonaya in dad qualified ay soo doontaan kuraas oo ma garanaysaa de marka ay timaado qofka in uu ma garanaysaa aqoontiisa iyo kartidiisa uu ku meel maro waan aaminsanahay runtii dadka Soomaaliyeed marka inay dooran lahaayeen hadda doonaan qabiil baa ku doonta laakiin qabiil walba waxa soo dooran lahaa kuraasta la isu dooranayo waxa soo dooran lahaa dad ma garanaysaa capacity loo baahnaa leh aqoonti loo baahnaa leh ma garanaysaa aragti siyaasadeed leh oo waxaan laga hadlayo wax ka yaqaan runtii tan kale marka waa mid u wanaagsan runtii aan oran karno waxay u wanaagsan tahay qaranka tan kale waxay noqon kartaa doorashada dadban runtii waxa soo baxaya interestyo badan baa isku eriyan doona oo ay ka mid tahay midda maamul goboleedyadu ay ka mid tahay midda ashkaasta kuraasta soo doonanaysa kama fursan doonto ma garanaysaa dadka la soo aruurinaya ee wax dooranaya ma aha odayga adil ya oday baa soo xulaya dadka maxaan ku dhahdaa sheeg dadka la soo aruurin doono wax dooran doona oday baa soo aruurinaya inta badan odayaal baa soo aruurinaya odayaashu u eegi maayaan ma garanaysaa qofkani ma yahay qof qarankan mas'uul ka noqon karo oo xildhibaankii ku habboona u soo dooran doona marka waxay noqonaysaa dad aruurisa corruptionkii hore aynu u naqaanay kama baxayso marka waxa noo soo baxaya maybe dad badan inay hadda ma garanaysaa aqoon-yahanada ama siyaasiyiina ama ma garanaysaa inuu hanka soo galo ay tartamaan oo inta hadda joogta tira ka fiican oo aqoon-yahanada ama ma garanaysaa dad daacaday ay soo baxaan waa suuragal laakiin waxaan anu sawiran karaa siday hadda tahay in xildhibaano aan xataa wax kale iska day af Soomaaliga qori aqoon ay noo soo baxaan qaar de waa arkaysaa anshaxumadooda ma garanaysaa inay ma garanaysaa fribiya jawaabka ku soo qaadanaya marka waxaan oran karaa ma garanaysaa dadka hadda noo jooga oo kale hadii doorashada dadban la aado qiyaas ahaan dadka hadda noo jooga oo kale oo qaarkood aysan siyaasadda xiisayn aqoon u lahayn
ma garanaysaa inay dee masruuf kala soo baxaan uun ma garanaysaa kuraasta loogu soo buuxiyey waxaan rajaynaynaa inay Soomaaliya dhibaatada ka baxdo dad tayo lehna ay wadanku gacanta u galo hoggaankiisa Cabdiqani waxaan ku soo xiraynaa hadalhayn waxaa jirta iyo xoga aan gudaha ka helay haddii shirka dhuusamareeb wax la isku raacsan yahay oo loo siman yahay oo heshiis noocuu doona ha ahaada ka soo bixi waayo waxaa la leeyahay waxaa soo ifbixi doonta oo bannaanka isa keeni doonta khilaafka u dhexeeya ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha marka arrintaa haddaan ku soo xirno oona doorashada iyo sidii loo qaban lahaa salka ku haysa marka ma kula tahay adiga in arrintaasi ay saamayn doonto socodkii ay ku shaqaynayeen ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha muddadii 3 sano ahayd in ay shirka dhuusamareeb iyo arrimahan doorashada maadaama aan xogo kalena ku hayno in uu ra'iisul wasaaraha danaynayo qabashada xilka madaxweynenimada halkaasna uu dhinaca kale uu raaci karo ayaguna ay rabaan inuu isaga noqdo musharaxa ay ku dagaalamayaan horta dhibka jira wuxuu noqonayaa ma garanaysaa in waxay imaan karta haddii isfaham berri la gaari waayo anugu runtii waxaan rajaynayaa oon aaminsanahay in isfaham majority ku dhisan oo maamulada inta badan iyo dowladda dhexe ay isfaham gaari doonaan laakiin haddii ay ma garanaysaa berri shirkaas uu isfaham siyaasadeed ka imaan waayo horta eedda ugu badan waxaa yeelanaysaa ma garanaysaa madaxda dowladda dhexe waxayna noqonaysaa in arrintu ay dib u noqoto oo ma garanaysaa ay dib ugu noqdo maxaan ku dhahdaa baarlamaanka uu dib ugu noqday noqonaysaa sababtoo ayaga dee marka haddii isfaham siyaasadeed la gaari waayo ayaga ma garanaysaa hadda baarlamaanka xaq u yeelanaya macnaha haddii isfaham siyaasadeed la gaari waayo laakiin hadda qolo waliba waxay leedahay fursad ah haddii ay isfaham siyaasadeed gaadhaan waxaa suuragal ah in badan in baarlamaankuna uu la qaato mar haddii isfaham siyaasadeed la gaadhay in baarlamaankuna uu la qaato arrinta ayada oo dib loogu noqdo shuruucdii dib wax looga bedelo doorasho dadban lasoo meel mariyo oo ma garanaysaa procedurkii uu ma garanaysaa sidaa uu ku hirgalo laakiin haddii lays afgaran waayo waxa weeye dabcan eedda yaanan odhan runtii halkaa dowladda dhexe un baa qaadanaysa laakiin dhammaan eedda waa la wada yeelanayaa waxayna noqonayaan dee dad awalba ka hadlayay waxaysan dee hawlo aysan shaqo ku lahayn runtii ayaa dhammaantoodna fuluuraray noqonayaan ama waa khaasiriin way ku khasaarayaan sababtoo ah hadda qolo waliba waxay rabtaa inay saamayn ku yeelato ma garanaysaa doorashada tusaale ahaan maamulada qaarkood ma garanaysaa in madaxda dowladda inay bedelaan bay energy ugu badan ku bixinayaan qaarkood nidaamkan 4.5 in laga guuro marka waxaasoo dhan meesha kama baxayaan haddii la isaaf garan waayo taladana awoodda ciddii dhabta ahayd sharciyadda u lahayd hawshan ayay dib ugu noqonaysaa marka ayagu waxay noqonayaan dhegaystayaal marka ayagay badan ku jirtaa kulligood in isfaham siyaasadeed la gaadho berri haddii ay gaari waayaanna wixii ka soo baxo iyo wixii ay gaaraanba berri baan arki doonaa arrinta ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo saamaynta ay doorashadu ku yeelatayna waa arrimo aan sii falanqayn doonno marka Cabdiqani aad baad u mahadsan tahay waqtigaaga iyo inaad barnaamijka igala qayb gashay waa anigoo ah Cabdifataax Baana Caymuun iyo Cabdiqani Jaamaco idinkaga tegayno sidaas iyo nabadgelyo iyo kulanti dambe oo xiiso leh aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkay Cabdifataax